madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siraan iyo wafdi hoggaaminaya ayaa saaka aroortii hore soo gaaray xarunta dalka Itoobiya ee Addisababa. Islagelinkii dambe ee maantana waxaa si rasmi ah u qaabilay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Ato Haile Mariam Desalegn. kulanka dhex maray madaxweynaha Soomaaliland iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo ay ku wehelnayeen guud ahaan wasiiradii ku wehelnayay wafdiga madaxweynaha Soomaaliland iyo dhinaca Itoobiya uu ku wehelnayay agaasimaha guud ee arrimaha Afrika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa laga xajooday kulankaasi uu qaatay muddo saacad iyo badha arrimo badan sida uu noo sheegay madaxweynaha Soomaaliland oo war-saxaafadeed ku qabtay xarunta qasriga madaxtooyada dhexdeeda kadib markuu ka soo baxay shirkaasi. madaxweyne Siraan wuxuu aad ugu mahadceliyey dowladda Itoobiya ee jaarka la'aa Soomaaliland iyo hogaamiyaheeda ra-iisul wasaare Haile Mariam Desalegn. waxa uu sheegay in qaabilaadaasi ahayd qaabilaad walaaltinimo badani ku dheehan tahay, waxaana ka wada hadlay arrimo badan oo amniga, isu socodka labada dhinac, dhaqaalaha, iyo weliba kor u qaadista kobaca aqoonta ee Soomaaliland ay ka kaalmayso dowladda Itoobiya ay xudun u ahayd, ayuu yiri madaxweyne Siraan. isagoo arrimahaasi ka jawaabayna waxa uu yiri: Somaliland and Ethiopia have always had a very good relationship and this relationship will continue. The relationship has always been very nice and very cooperative and this is not the first time I have come to see the Prime Minister and we are very happy about it and we have come to strengthen that relationship and to continue that cooperation. The issues we discussed with the Prime Minister concerned security issues and concerned, you know, cooperation in different areas and also in our relationship in the economic field. Geesta kale waxa Itoobiya wasaaradeeda arrimaha dibadda u hadlay oo ka jawaabay kulanka dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliland. Ato Wandamo oo ah agaasimaha guud ee arrimaha Afrika u qaabilsan dowladda Itoobiya. Ato Wandamo waxa uu sheegay inuu ahaa kulan aad u taariikhi ah oo taabanayay dhinacyo badan, qaatayna waqti taariikhi ah oo badan. waxa uu sheegay inay ugu muhiimsanaayeen arrimaha socodka labada dowladood ee Itoobiya iyo Soomaaliland, arrimaha nabadgelyada, ganacsiga, dhaqan dhaqaalaha, iyo weliba wada xajood lagaga wada hadlay kulan dhowaan dowladda Itoobiya ay wafdi ugu dirtay Soomaaliland oo technical level ahaa. uu sheegay in arrimaha wasaa-in uu kobcay islamaanta wixii ka dambeeya heer wasiiro oo wasiirada Itoobiya iyo kuwa Soomaaliland ay dhowaan kaga wada xajoon doonaan si ambaqaadista kulankaasi Soomaaliland iyo Itoobiya ee arrimaha ganacsiga u badnaa ee lagaga wada hadlay Soomaaliland caasimadeeda Hargeysa dhowaan. waxa uu sheegay sidoo kale inuu aad ugu faraxsan yahay ra-iisul wasaare Haile Mariam Desalegn qaabilada uu waqtigan ku qaabilay wafdi ka socda Soomaaliland, isagoo tii markii ugu horreysay taariikhda isagoo ra-iisul wasaaraha uu qaabilo madaxweynaha Soomaaliland. The discussion was very wide and encompasses all facets of our relationship. The two leaders have underlined the historic relationship between the two countries. And they have also appraised the recent meetings at the experts level, and which is also expected to go to the level of ministerial meeting. And they have discussed on all potentials of cooperation. kulankaasi dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Haile Mariam Desalegn oo ah prime ministerka dalka Itoobiya ayaa guud ahaan waxay xukumarankaasi ka siiyeen saxaafadda ku sugnayd xarunta qasriga madaxtooyada ee dalka Itoobiya oo ay tahay markii ugu horreysay ee madaxweyne Siraan uu kulan rasmiya kula qaato prime ministerka cusub ee dalka Itoobiya, iyada oo waqtigeedii ka horreysay uu ra-iisul wasaarihii hore ee geeriyooday dalka Itoobiya ra-iisul wasaare Male Zenawi waqtiyo badan oo taariikhiya uu kula qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale axmed maxamed maxamuud Siraan. waa Mahfarax Jire iyo Maxamed Ciise Aadan, qasriga madaxtooyada dowladda Itoobiya, Addis Ababa, Itoobiya.